بسم الله الرحمن الرحيم. maanta waxaan deegaanka Carfaag ka furaynaa salax loogu magac daray Carfaag Stadium. deegaanka Carfaag sida ogtiin waxay kamid tahay degmada Balcad, waa deegaanada ugu horeeya dhanka sportiga. waxa taas daliil u ah arkiisan maanta waxaan ka furaynaa salax waxaan rajaynayaa in dhalinyarada ku nool deegaanka Carfaag iyo bulshada inay ka faa'iideystaan salaxan. ciyaaryaanka wuxuu ku soo baxaa salax uu ku soo baxaa kadib uu garoon imaada. marka waxaan rajaynayaa deegaanka Carfaag inay ka faa'iideystaan dhalinyarada ku nool inay kubad fiican ku soo bandhigaan si ay u noqdaan dhalinyarada matali doonta degmada ama heer qaran ay gaaraan haddii la yiraahdo. waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhalinyaradii quruxda badneed ee soo qaantay inay deegaankan u sameeyaan garoon oo macmal ah. ayagana waa maasantiin aan leeyahay. waxaan kaloo dhiirigelin u dirayaa deegaanada kale inay ayagana ku dagsadaan deegaanka Carfaag. waa ujeedaan garoon qurux badan laga sameeyay. taas waxay muujinaysaa degmada Balcad inay tahay degmo isboorti ah, degmo u horeyso inay dhalinyarada horumariso. marka aad u maasantiin. waxaan kaloo u mahadcelinayaa asxaabteyda ila shaqeyso isboortiga dhanka isboortiga oo maanta furitaanka ila joogo garoonkan. waan maasantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. bismillaahi raxmaani raxiim. dhammaan guddiga isboortiga degmada Balcad aan aad u mahadsan yihiin marka hore. maanta waxaan daafureynaa Carfaag Stadium ama salaxa oo laga furay deegaanka Carfaag ee degmada Balcad. waxaan leeyahay dhammaantood waa mahadsan yihiin inta ka soo qayb gashay maanta. sidoo kale waxa mahadsan intii qaban qaabisay in daafurkan garoonkan maanta ka soo qayb gashay daafurka iyo intii soo aasaastayba iyo guddiga deegaanka iyo gudoomiyaha isboortiga degmada, gudoomiyaha waaxdan Carfaag. dhammaan aad u mahadsantihiin. annaga haddaan nahay dhalinyarada isboortiga deegaanka waxaa had iyo jeer u taagannahay inaan horumarino isboortiga deegaanka iyo muxuu ahaay degmada intaba. sidaas darteed intii maanta ka soo qayb gashay aad u mahadsantihiin. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.